munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qaban qaabiyay ayaa waxaa soo agaasimay maamulka Huda American Schools oo ah iskuul ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxaana ka soo qayb galay u qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga mudane Cabdi Casiid Sheikh Cabdiraxmaan dhalinyaro haween iyo qaybaha bulshada intii ay socotay munaasabadda ayaa goobta lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqamada 25 waddan oo kala duwan oo Soomaaliya ay ku jirto waxaana sidoo kale madasha lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedka iyo hiddaha ay caanka ku yihiin ummada Soomaaliyeed qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay bandhigga hiddaha iyo dhaqanka ayaa soo dhaweeyay munaasabadda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Huda School aan ka soo qayb galnay xalfadda cultural day-ga si fiican ayaa loo soo agaasimay dhammaan dad badan oo ka soo qayb galeen aad bay u qurux badnayd runtii waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka cultural week-ga ay qabteen iskuulka Huda American School oo runtii dhaqamo kala duwan iyo ummado kala duwan iyo fikrado kala duwan isugu yimideen mar kale iyo mar kale aad ayaan ugu hambalyeynayaa runta sida sharafta iyo milkaha leh ay dhaqanka Soomaaliyeed ay u soo bandhigeen maamulaha iskuulka Huda American Schools mudane Mukhtar Sheikh Cismaan mid ka mid ah macallimiinta iskuulka iyo u qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga mudane Cabdi Casiid Sheikh Cabdiraxmaan ayaa dhankooda ka hadlay bandhigga hiddaha iyo dhaqanka iskuulkooda waxaa ku qabanay xaflad loogu magacdaray maalinta hiddaha iyo dhaqanka oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 25 jaaliyadood oo kala duwan oo Soomaalidu ay ka ciyaartay doorka ugu weyn Soomaali, Ciraaq, Syria, Lebanon, Morocco, Algeria, Jazeera, Indonesia, Pakistan, Malaysia dad ka badan 30 jaaliyadood ayaa maanta xafladdan ka soo qayb galay oo arday u dhigato iskuulka Huda. Iskuulka Huda waxay dhigato dad ku dhow ilaa 900 oo arday ayaa waxa uu ka kooban yahay jinsiyad walba oo adduunka laga heli karo markaas waxay noo ahayd farxad inaan u dabaaldegno dhaqanka iyo hiddaha ay qolo walba leedahay annagoo ku bilowray kii Soomaaliga ahaa oo aad arkayseen maanta raashin Soomaali, odkac Soomaali, taariikhdii Soomaalida gabdho iyo wiilal qaba dharkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida Huda American Schools. I teach math for grade 8 and today we gathered in here in Huda to show different cultures and countries. Each one of us are representing their cultures. In bulshada Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan mutacallimiintoodi iyo dadkoodi murabbiinta ah iyo waalidkii iyo ardaydi ay la falgalaan bulshooyinkan kale iyagoo ma aragtay qayb liba wax ka qaadanaya horumarka waa wax weyn alxamdulillah baan leenahay maanta waxay ahayd bandhig dhaqameed bisha Maarso ama bilaha Maarso Abril iyo May waddankan aad baa looga dabaaldegaa waddan walba iyo iskool walbana wuxuu soo bandhigaa dhaqankiisa marka maanta waxay ahayd iskoolka Al-Huda maalinka uu soo bandhigahayay Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil warbaahinta qaranka magaalada Istanbul waddanka Turkiga